لو برت داير على سو حمانت يوقفوه عذقة يا آدم كم ريحانه هاد دقوقة هاي لا السعودي كان شو قال صباح يا صباح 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 كسر صارت كل نقال هات تنو واق واق دي ساكن نسوي اللي seeno moro shaqan ku jira laftirkayga waan jecelaa inaan wax badan ku dhageysto laakiin hadalladaadi baa saxiraya inaad raxdaad wacdi wado adiga iyo aadankan ilaahay inaag fiican oo tiim buluq buluq ah oo jiiso hadduu tokolka markaa soo furto tiimkaadi nijaas habadkan qofkan adda digayo mareexan uga raadi niyo ilaahay dirti uga raadi naag garoob xataa ninka waa kulul yahay niyo wadaadkan taata sagalaya niyo adiga ninkan gaba dhiraadinaya intaad israacdaan qolka daahir cala soo tagtaan daahir oo xumaantaan iyo nijaasadaan iyo wasaqdaan iyo qabiil caygaan iyo doofaarnimadaan iyo ururkaan iyo muxuuganaad cunayso iyo labadan gabdhood oo garoobaha isku diraysa iyo naagahan qaadka cunay baxaas oo dhanka dheer oo munaafiqadaan daahir oo maxaa u dhigay horta waa maasantahay horta follow back follow waa lagu dhahayaa dadkan follow bay soo doonteenba anagana daawo baan ina badbaadinno libaaxa bariyo horta war cadeen baa hayna ila kaano la rabay cadeen baa hayna waraa soo dhigi lahaane faaruq ali siyo balan qabrada furtay waxba la soo silaa haye haye horta libaaxa bariyo aniga gaajanaaga dimaay soo nin xaasle oo ma taqaana maro oo ma taqaana sharaf leh oo qurux badan marka seedi marra waa beer marra waa baasra seedi ya taxisho horta ibdarniga jooji aniga raay u soo rixin baa meesa nin naagtiisa ku faana baraha bulshada jooga oo sheegta oo aana qarsan baan ahay baasir xataa qabcadda soomaali dhan baa taqaan waa ku faana alxamdulilah ma fahmaysaa horta meel ku qoro waxaa kuu soo haray waxaa tiri arrintan dhiba hadday markii nala eedeyna waan ugu dirtay baashe xaggee noogu siibinaysaa adiga waa yaabanahay wadaadnimada ku saartay dhiba anigu wadaad biihi waxaan hadhi xigel iska daba yaacaya dhalinyaradan geesaha u kala ordayso taas daraaddeed dhegeysta marka war ma lay maqlaa waalgu maqlaa deeqo waan markaa ka tegayaa lii xaaji soo qabo yow nimankaan goobaya mayaanaha buu degaya lii xaaji soo qabo dadkaana falow bay rabaan maxay yihiin dadka meesha soo gala falowdeed